xisbiga ugu da'da weyn Soomaaliland ee u ciida ayaa maalintii salaabad ee ololaha doorashooyinka cududdiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Buurama kumanaan kamid ah taageerayaasha u hanweyn xisbiga u ciida ayaa muujiyay in ay codka xisbinimo iyo madaxtinimada ugu heelinayaan xisbiga waxaana shacabka kala soo qayb galay musharax Faisal Cali Waraabe iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga u ciida dadyowgii halka ku soo bandhigay shucuurtooda waxa khudbada u jeediyay madax dhaqameed uqaal siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan xisbiga waxay shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka reer Awdal ay ogihiin in musharax madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid mar walba u taagan yahay midnimada wadajirka wada lahaanshaha iyo horumarka Soomaaliland kalka isaga leh maanta waxaa leh waa ucid inaan dooranaan isku ognahay inaan garab galnaan isku ognahay waxay noo ballana xusbiga daryeelka iyo cadaaladda Faisal Cali Waraabe sheena inaan doorano Soomaa ilaahay midnimadeena ha ilaaliyo waxayna isku ognahay 13 Noofambar insha Allah inaad codka ugu ridaan xisbiga u ciid haday tahay inta madaxtooyada iyo haday tahay inta ururadaba oo halkaa insha Allah xisbiga u ciid uu ku hanto talada dalka markaad jaamacadda dhameysatiin ayaad xisbi noqon kartiin dadna maamuli kartiin baan leeyahay waa xisbiyada hadda taagan ee macaarad iyo maxaafid ay saystaba way ma garanayaan weli Soomaaliland wixii loo soo maray iyo halkii ay kalaga keenay ma garanayaan waddankiina nabadda leh ee quruxda badan ilaa intaanu soo soconnay ilaahay baanu mahadnaqaynay ee quruxda badan waxaa dagaal ha ka ridinina ilaashada qofkii idiin shaqaynayana doorta Faisalla waddanka wuxuu keenayaa horumar caalamkaad la tirtamaysaan dhaqaalaha waddankaad soo saaranaysaan khayraadka dalka waxaynu isku ognahay Faisal Cali Waraabe wax goosama waa soo eegay Faisal nin dhaamaa ma jiro saaka Faisal oo codka la siiyaa nin dhaamaa ma jooga reer Buurama sahankaygana nin wada kaasuu yahay waa kow madaxweynaha mustaqbalka madaxweynaha lixaad ee Soomaaliland waa madaxweynaha ay u haldan tahay undhaartii waa madaxweynaha kaliya Soomaaliland isku raacday inay doorato waxaan soo dhaweynaynaa Faisal Cali Xuseen ila soo dhaweeya xisbigana waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda daryeelkii oo kowa oo u horumarinayo cadaaladdii oo labaa oo horumarinayo waxaan kaga duwanahay xisbiyada kale iyo ururada kale maalin walba intay soo baxaan buu urur waliba u yidhaahdana ururka kale u codeeya ama xisbi waba u codeeya annaga waa ucud oo keliya ilaahay baa keliya ucud un baad u codeynaysiin hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahayba cadaaladdaan sugaynaa dadku wax kale ay ka hadlaaleen cadaaladdaan sirdu taagaya waayo waxa weeye markaa maanta 30 sannadood waxaynu dhisanay 30 sannadood nabad baynu ku dhisanay maanta magaalada quruxda badan leh 98-kii markaan halkan yimi iyo markaa 95-kii aan joogay duuda nabad ahaanay Cabdi Xasan Boone iyo Xasan Maya Samatar iyo waa magaalada Buurama hal hudeel qul ee hudeelkii magaalada saayay hada way lahayd walaal maanta alxamdulillah inagoo leh ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay waddadii baynu dhisanay laa yumeen samaysanay waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeena u talimay gurigeena umeen tanin jirin si sabab kii samay hore oo waxa dad aanan isugu aqalin baa inna xukumiye maanta waa la ila dawladda hoose ila bara saabka ila madaxweynuhu dadkeeni walaalayaan waxaan kala baahanahay dalkaas inay karti iyo keenaan walaal iyo cadaalad inta uu xusni xusni yaasiyimi maynu arag waa cadaalad maynu arag